munaasabad ballaaran oo xariga looga jarayay qaybta CT scan casri ah oo lagu soo kordhiyay isbitaalka Dr. Sumayd oo hoostaga jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda, agaasimaha hay'adda Direct Aid maamulka jaamacadda Simad, qaar ka mid ah agaasimayaasha isbitaalada Muqdisho iyo dhaqaatiir lagu casuumay. Agaasimaha guud ee isbitaalka Dr. Sumayd Maxamed Xuseen Ashraf oo ka hadlay munaasabadda xarigjarka ayaa waxa uu mahadceliyey agaasimaha hay'adda Direct Aid iyo maamulka jaamacadda Simad oo gacan ka geysatay isbitaalka Dr. Sumayd in lagu soo kordhiyo CT scan casri ah si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalku wuxuu soo iibiyey keenayna CT scan casri ah, lehna quality looga baahnaa CT scan kuwii macnaha maxaa la jira dunida laga isticmaalo kuwa ugu tayada badan mid ka mid ah, looguna adeegi doono isbitaalada iyo bukaanada intaba adeeg 24 saac todoba maalin bixi doono insha allahu tacaala. Qalabkiisa iyo wixiisoo dhan ay dhammaystiran yihiin. Waxaan rabaa inaan fursadan uga faa'iidaysto inaan mahadceliyo gudoomiyaha jaamacadda Simad iyo hay-adda Direct Aid oo isbitaalka ka caawiyey waqti badan la geliyey CT-gaas casriga ah inay helaan. Agaasimaha hay-adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya Maxamed Sheekh Bashiir oo munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay maamulka isbitaalka in la taageero dadka danta yar ee aanan haysanin qarash ay isku daaweeyaan. Dowladda waxay ka shaqeysaa inay wixii humanitarian ah oo umadda loo qabanayo ay wax ka qabato. Jaamacadda Simad iyo muxuu ahaa Isbitaalka Sumayd oo jaamacadda hoos Sumayd intaba waxaan kala shaqeynaa sidii aan u heli lahayn agabkii iyo infrastructure-kii ay ku shaqeyn lahaayeen iyo sidii loo horumarin lahaa muxuu ahaa adeegyada dhanka waxbarashada iyo adeegyada dhanka caafimaadka iyo wax alla wixii moogtahay ay u baahnaan lahaayeen inaan ka caawino. Saasi la mid ah ummadda Soomaalida oo dhan ay daarteed ay caawisaa markii inta awooddeeda ah iyo karaankeeda ay ka caawisaa. Isbitaalka Sumaydna waxaan ugu talagalnay inuu private iyo publica lahay, laakiin publica inuu si dhawaado oo private ka yar ka fogaado ayaan rajo badan ka qabnaa haddii la yiraaho, maxaa yeelay waxaan rabnaa inaan wax badan ku caawino anaga naftanada. Hadda waxaan ka socdaa qaliimo indhaha ah oo aan ugu talagalnay inaan si bilaash ah loo qalo. Waxaa ka socda qaliimo kale oo ay ka mid yihiin muxuu ahaa surgery-ga ilmaha oo umanaya in maartay igana qofkan waxba haysanin waxba laga qaadin, waxyaabo kale oo hawlaha oo badan oo aan rabno inaan ugu dhawaano dadka aan awoodda u lahayn inay ka shaqeeyo inay helaan lacagta income-ka ee wax ku qaban lahayn caafimaadkooda, inaan kala shaqeyno in maartay ay wax badan oo faa'iidaha ay ka helaan. Lama dhihi karo boqolkiiba boqol wax lagama qaadi karo, laakiin inta nugul ee aan waxba heli karin inaan isku dayno inaan ka caawino dhinacaas aan ka caawino. Gudoomiyaha jaamacadda Simad Daahir Xasan Carab ayaa ka sheekeeyey marxaladii uu soo maray in isbitaalka Dr. Sumayd lagu soo kordhiyo qalabkan casriga ah. In hadafkii ujeedooyinka aan xaqiijinayna waxaa waaye inaan ugu dambeyn dhisno isbitaal weyn oo dhowaan bilaaban doona dhismihiisa. Aan isleenahay 4 sano 5 sano gudahood uu soo gabagaboobi doonaa, isleenahay waa looga raysan doonaa baahi badan oo caafimaad ee jira ee dalka uu qabo. Runtii bahda caafimaadku way dadaaleen, shalayna siday xalku ah maanta aad ayuu uga fiican yahay. Haddana meesha loo socdana waa jid dheer, oo markaad aragto CT scan-kana hadda furayno, marxaladihii aan marnay iyo maanta 1 sano ayay nagu qaadatay in CT scan-kan la soo iibiyo, la soo transport gareeyo, la install gareeyo. Wax kasta uu u baahan yahayba wax waddankeena yaala maahayn. Marka waa dareemeynaa marka in baahida dalkeena uu qabo inay aad iyo aad ay u ballaarantay. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Doctoressa Fawzia Abikar Nuur oo xarig jartay qaybtan cusub ee CT scan ayaa waxa ay sheegtay in dad badan oo dibadda u aadi lahaa iskaankan in ay u baaqatay waqti iyo dhaqaale badan oo ka lumi lahaa iyada oo ku baaqday in loo dhimriyo dadka danta yar. Adeeggan maanta la furaayo waa hubaal in dad badan oo meelo badan aadi lahaa ay u fududeynayso in inta lagu baaro laguna daaweeyo.
dadkaas hadda aan kasoo hadlayno isbitaalada publica lagu daaweeyo oo kharashka aan haysanin kaalmo weyn laga helaa. Public iyo private inay wada shaqeeyaan aad iyo aaday muhiim u tahay. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa inaan ka fekerno qofkeenna masaakiin ma rabo inaan dhaho qofka awooddiisa dhaqaale ay hooseyso kii dhaqaalaha leh inuu bixiyo si aan u kabargareyno kan aan awoodin. Waa waajibna wada saaran dowlad, shacab, civil society, you name it. Marka adeeggan maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Zakariya Axmed, Muuse TV, Kishabelle, Muqdisho. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.